munaasabadan oo lagu daafuray xisbiga sinaanta midnimada nabadda oo muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, xubno matalaya ururada bulshada rayidka, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii matalaysa xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in ku dhawaaqidda xisbigan uu ku soo beegmo iyadoo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Waxaan leenahay madax walaalayaal, dalkeena maanta meeshuu maraya waad aragtaan burburka iyo rafaadka uu soo maray waad ogtihiin. Maanta mas-uuliyad ayaa idan saaran, waxaad wadataan magacyo madaxweyne, waana mas-uuliyad talqaatatan ugu daran. Inkastoo dalkeen hal madaxweyne uu leeyahay oo magacyadaas aan wada qaadano maamul goboleed kasta madaxweyne aan ku magacaawnay, haddana magacaasaad wadataan kulligiin. Mas-uuliyad ayaa idan saaran maalinaad isqabsataan, maalinaad isku mashquushaan, maalin ajnabi idan dhex galo idan amro taga meeshaas, meeshaasa tagiina ma joogtaan. Mas-uuliyad ayaa dalkan idinka saaran. Iyadoo bisha May maanta ay laba tahay, runtii wax badanaa laga sheegay, laakiin haddii aan dib u noqdo, saddexda xarfaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto. Meesha saddex xarfaa ka muuqato sida ay barbaartagaashaamani hadda ay sheegeen, saddexdaas xarf oo runtii sinaanta iyo midnimada iyo nabadda waxaan shaki ku jirin 30 sano in ka badan. Waxaan la'nahay sinaanti, waa la'nahay cadaaladdu, waa la la'yahay midnimada, waa la la'yahay nabad, waa la la'yahay maba jirto. Marka waxaad moodaa maanta, marka takhtarku marka uu qofka fiirinayo, marka hore cudurkiisa la baaraa, meesha uu ka xanuunsan yahay ayuu arkaa, kabacdi aa daawadii la qoraa. Marka xisbigan daawadii aynoo keenay, wixii Soomaali lagu daaweyn lahaa aynoo keenay. Xukuumadda iyo maaragtay maamulka hadda jooga waxaan ku riixayna inay soo doortaan maamulka cusub, inay soo doortaan shacabka. Marka waxaan rabnaa anaga gudaheen xisbiyada gudihiisa, anaga ku meel gaarkaan ka baxnaga ku meel gaara, waan maaragtay u dareerno in xisbiyadii madaxdiisa ay noqdaan madax la soo doortay, soo doorteen xubnaha xisbiga. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo shirka garowga ka dhacaya. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka maanta uga mahad celiyo, ugu hambalyeeyo xeerka doorashooyinka oo ay meel mariyeen. Waa midkaan u oranaynay, waa midkaan doonaynay. Waa ku mahadsan yihiin taariikhda baaldaha bay ka geli doonaan baarlamaanka oo uu nagala joogo maanta. Xildhibaan Professor Dalxa, xildhibaano badanna aan ku leenahay baarlamaanka, xisbiyadu ogaada haddii xildhibaanadooda ay isu keensadaan aqlabiyad ayagaa leh, iyagaana maaragtay wax allaale waxay rabaan baarlamaanka ka samaysan doona. Marka annagu hal mid baan noqonaynaa, far baan nahay, xisbiyada oo dhan waxa weeye hal musharax ayay samaysan doonaan. Ha u arkinina tirada badan, waxaan rabnaa qof kasta xaq buu u leeyahay inuu xisbi furto, xaq buu u leeyahay inuu xisbi ka mid noqdo, waa qodob dastuuri ah. Marka annaga tabarta hadday maanta nagu yartahay, Soomaaliya ha la iska ogaado qaansada leed dibacday maahane ma aysan jabin aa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 
dadkan waa yaqaanaan sida qaansadana loo mar kale ma artay oo loo taago falaartana sida loo rido waa yaqaanaan cadawgu intaas ka ogaa marka ilaahay nabad ha na siiyo sinaan ilaahay ha na siiyo midnimo ilaahay ha na siiyo hadii la midoobo Soomaali ee midoodo cadaalad darana ma jirayso nabad darana ma jirayso waxyaabo badan ka bixi doona daaqada marka inta eray uu ku mideysan yahay xisbigan uu ku magac baxay waxaan leenahay ilaahay ha noo soo dadajiyo xisbigana waxaan leeyahay hambalyo run ahaantii Soomaaliya waxaa u soo muuqato ifafaadihii qof iyo cod waxyaabo badan oo hadda qarsoonna way soo bixi doonaan gudoomiye xigeenka xisbiga sinaanta midnimada nabadda Soomaaliya Dr. Eso Khadija Cali Qasim oo madasha ka hadashay ayaa tilmaantay inay ku faraxsan tahay in daahfurka xisbigan ay goobjoog u ahaadaan mas-uuliyiinta tirsan golayaasha dawladda waxana ay tilmaantay in xarumo cusub ay ka furan doonaan
guud ahaan oo gobolada dalka. Dawladdu waxay nagu leedahay inaan saxno, inaan horumarka garab siino, wixii xumo ahna aan ka hortagno. Laakiin ma aha in aan amar ku taagleen samayno. Dawladdana waxaan ka codsanaynaa in ay soo dedejiso shuruucdii doorashooyinka xisbiyada siyaasadda. Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waxaana daafurkiisa uu ku soo beegmayaa xilli golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka.